بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين هذا واد نغي ستين قول كبنادر افاينك واو دواقي وحولي يهي كوفيدا وممنوع افحرشاد وممنوع اي ماركي سيمعني قريق بچاج ان للرع وممنوع وحيابا بدن بو ممنوع يري ارين كان قورمين كهدلنا انك كل واد سنة هدهي سنة قنن بلوين كهر ايان كهدلنا waxaanu dhahnay waxa la soo dajiyay hindise ah in magaalada muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya la qaato labiska imaaraadka ama labiska qaliijka ragga inay qaataan tartiib tartiib ay baashaan way soo socotaa ragga labiskii Soomaaliga soo jireenka ahaa waa laga mamnuucayaa waxaan rabaa inay qaataan markayse سراويشة وحندي لها يعني خميس هذا قميص نبي محمد با حرنجري وحونا الشيخ الرسول كسيد الله الشيخ عليه الصلاة والسلام مركة مركة أنا وجه على هاي وقميص مركة عاد لكن دين ما يكت هاي دت كان مايا وحوي وحليري وإن إمامة أقادتان يقميص مركة سيحقالنا لقاتا أرين كاسي حوية في اللد وأوكب اللودي عيد مدن وألقو باللابي هذا عيد مدن الصومالية وحلقو باللابي إن كوفية دلقدقو إن ماركيس معنيه أي حدان عقال يو إمامات سيد عيد مدن إماراتي أم قليجي أوكلا لقدقين مقالد وات أركي كرتان حتى مركي غار ميلاها تكو أركي كرتان معني وحق رسودية ما هذا نددك ترتيب ترتيب على الربا إن شكلك زيك لبسك معني رقم كي صوماليك الوي قاني لقى بدلو محي كان ديقان تهي كوفي يد معني ديق مركة دنبي وحا صوب حاي هدنا أمر ترتيب ترتيب إقال باد حيران إيسا إقال كليا رقو أي حيران كران مركة ماشا والي سخص بايا مشروع سعودة وضد لقن كودي انتهي كقورين لقن كلا أقوراي ور إقال آد حيرتيد إسلام نيما ماهن إقال آدن حيران إسلام نيما ماهن يعني لبس كاق أدو حيران بعد إسلام أهان كرتا لفول باللبس ولي سومالي باطبا الوية قانا حلوية قانا حجاب حجاب كنا ماهن مد كان كلية ما أركي سمعني السيدة وريق الله وطلا وحوال بوجير كاق أسطرعي حجاب واي شريعة إسلام مركز سومالي دو بحوية لبس قارة إلا ده هدي نقم بي إلا ده نر وقارة حتى يكفان تنتو نقنا هانا هانا جرة وحي ورنم بالله لقود فنايا مركز وركا إن شيقين هدان هاي عد اسم سي إنو صباح أيو واد مودع step by step si tartiib tartiib ah horaan waxaan idin kugu sheegney xasan sheekh maxmuud waa u jilaya ethiopia halala dagaalamo soomaaliya ka taa ka kamida dhulkeena ma ogolin waa beentiisan idin dhahnay waa sagaal qof oo isku dhex jirta haduu run sheegayo shuruucda wadan marka gobnimadiisa lagu xaso xad gudbo madaxweynaha wadadii uu mari lahaa ma uusan marinaan dhahay mana raba inuu maro been buu sheegayaa boris ku qaris weeye barnaamijkan uu ku fashilmay waa lagu fahmay macnaha lacag qaadashadiisi ayaa macnaha qatar gashay masajidkan uu ka dhawaaqayo waa beentiisi safiirka Ethiopia uu burin lahaa oo madaxtooyada jooga haday ka dhabtahay oo xataa madax banaanida ku gafay diyaaradaha Ethiopianka ah oo 24 saacadood markayse macnaha jaadka keenaya rakaabkoodu joojin lahaa diblomaasiyadu xiriirka u jari lahaa sida Faad Yasiin uu ku taliyay sida macnaheeda dadka wax garadka qoyaanada Soomaaliyeed ay ku taliyeen siyaasada u dhun daloola waa beentiisan ku dhahay waay ma soo baxday mise ma soo bixin su'aal markay ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud idaacad intuu soo istaagay Al Jazeera ee waliba garow fagaarihi Ethiopia bad uma diidanine laakiin kaliya anaga leey lacagtana siiso ma dhahay mise ma dhihin qodobka labaad waxaan idin sheegay Cali Balcad Soomaaliya maanta wasiir arimo dibadeed male waxay leedahay wasiir dawladda ayay leedahay wasiir dawladahaasi wuxuu macnaheeyaa hay'ad jagada wasaaradda arrimaha dibadda isaga hay'adda Cali Balcad baa la yiraahdaa waa gacan yaraa Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka uu u diray magaalada Addis Ababa oo heshiiska qarsoodiga ah macnaheeyaa isagoo ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya ilaa wasiir dawladda wuxuu ka wakiil noqdo madaxweynaha ra'iisul wasaare kama wakiil noqdo shaqadiisa waxa weey inuu wakiil ka yahay madaxweynaha Soomaan macnaheeyaa siyaasadda madaxweynaha inuu gado dibadda uu ka gado wasiir dawladda saas uu joogaa waxaan ku dhahay moosa bixi intuusan adisaba tagin ninka feermada dhiibay oo macnaheedu laga soo seexay
وحوي على بلعت بوها وي وان دغاشن هي عدوتويا نو دخيس ايتوبيا نا ما با وحو حسن شيخ محمود يرادبا نيكا لا يرادو علي بلعت وسير دوليسي هذا ما كسوغان يا اديسابا ما ادري ماركا ديش مايغا وحو دها اي غوسوي وكركنا اهي ديرنا سورا غلمان معني عيارته ايغو سو غوسو علوشادن ايسن اسو غارين بوفكاغا سورا غلمان bad baan galay qoyaan waan iska ilaalin suuragal ma ahan etiopian la dagaalaya hadana ma arkayse macnihi adis ababan ka dagaaya macnihi suuragal miya abi lama kulmaayo sheekooyinka noocaasi ayu xasan sheekh maxmuud shacabka soomaaliyeed uu akhirnay cali balcad ma ka dagay adis abab mise kama dagin su'aashaas iyada ah iga jawaab heshiiskan iyaga galay somaliland gobolka awdal xildhibaanadii ka soo jeeday ee ku jiray dawladda Soomaaliland ee kama wado kuwii xamar joogay kacdoonka awdal baan nahay dhahay idaacadda intay yimaadeen ma yiraahdeen war anagu Soomaaliland wadar ogol bay ku dhisan tahay dastuurkana waxaa noogu qoran wax laga doodi karay waxaan laga doodi karin wax heshiis laga geli karo iyo waxaan laga geli karin bad iyo dhul iyo cir heshiis kama geli karno annagu uma ogolin Itoobiyaan Itoobiyaan oo cadaystay dhulkan yani annaga iskale iyo badan hadda taagan deysay la cadeer markaysay macni annaga iskale ma ogolin hadii kale macni dhibaato ka imaanaysa professor Ahmed Ismaaciil Samatar isaguna maleeyay Soomaaliland xaraam bay noqonaysa sida wax lagu wada hadaan wax laga bedelin yani doorashadan isasaarka ah muusabixi doorasho ma rabo hadii doorasho la qabanayeen doorasho isku sitan oo isasaar ah ayuu doonayaa watan xataa Faisal Cali Waraabe uu ka xanaaqay oo beesha dhexe ka soo jeeda maxaa yeelay saddexda xisbiba waa saddexda xisbi waxa iska leh beesha dhexe marka saddexdooda kaliya miya tartamaya hadii dadkii kale fursad loo diido sida professor Samatar oo kale Hilaac iyo hadii loo diido iyo Ciise iyo macni iyaga kaliya ma ku noqsanayo meeshaasi waxa ka soo socda burbur waxa ka soo socda halaag waxa ka soo muusa bixina waxa ka go'an ya ana xukumaaya Somaliland ama igama dambeynayso shirkadaas Ethiopian Airlines ayaana badda xataa siistay saami 107 ama 9 aan ku darsaday Islaam Allow shirkadii yuradeed oo saami lagu darsaday baa bad iyo dhul iyo cir lagu dhiibaa geele ayaa caawinaya geele waxaad ogtahay mucaaradkii Somaliland Muusebixii ka soo horjeeday garxajis oo uu weeyahay in macni Djibouti uu ku casuumay isagoo doonaya inuu macnihii kala furfuro si Muusebixii meeshan uu joogi karo xitaa waxa la casuumay ma arkayse macni garaadada sool ama dhulbahantay ama hartiga Djibouti baa lagu casuumay ma tagi doonaan mise ma tagi doonaan anigu ma garanayo laakiin ujeedada laga leeyahay waxa weeye in ma arkayse ay aqbilaan ay ogolaadaan ma arkayse macni sool inay ka mid tahay laascanood Soomaaliland lagu qanciyo intaasa loo dig iyo dam leeyahay marka walaalayaal xaajadu waxa weeye hadhaxdhaa weeye golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Gal ninka la yiraahdo oo la haysto wati Muusebixii uu yaray sida aan rabayaal hadii kale deg waay macneeda ninka habar jeclo balse laakiin golaha guurtida 60 kamida shalay toole meel bay ku shireen iyagoo raba inay go'aan soo saaraan Somaliland sida ay ku socoto doonaya inay markaysay macne waayo hadda qolo walba jid inay goosataa soo dhow isbaara inay dhigataa soo dhow qolo walba macnihi hadii baasha dhexda la soo dhigi waayo da macnihi xaafadeenan goosanayna Hargeysa cidii lahayd ba macnihi joogaysa martida way baxaysa xisaabaadkaasi ayaa ka socda Somaliland ma qurux badna jawigeeda magaalada Muqdisho masaakiinti guriyihii waxa weeye lacaga waali ah ayay ku soo rogeen damul jadiid maantay guri kasta waxa la yiri ama agoon ha yeesho ama rajay yatiin ha yeesho ama shaqeyso ama ha shaqeysanin kar ama ha karin aday ku taala waxaa laga rabaa kan ugu yar $300 hadaad buush degan tahay hadaad villa degan tahay hadaad macni dabaq degan tahay lacagtu way sii kala badan tahay hadana dadkii iyagoon shaqo aan loo haynin dawladda cashuur ay ka qaadato jid aan ugu dhisin hadii dab uu ka caymis aanay u haynin macni dawladdu dawo aan u haynin waxbarasho aanay u haynin biyo aanay u haynin koronto iyo layr aan u haynin toodi la daala dhacaayo shaqo iyo waxba aanay u haynin haddana masaakiintii dhiiggoodii ayaa la cabaya markaas la leeyahay ilaahow noo gargaar ilaahow noo kaalmee kaalmadu xaggee ka imaanaysa ilaahay wuxuu yiri hoosta isaga kaalmeeya anigana markaasaan kor raxmada idinkaga soo daadinaya roob ayaa roob la'aana dhacda jiilaala loo baaba'a xoolihii iyo dadkii way leedaan ilaahow roob noo keen roob imaanaya
khasaare dhaliyaan dad baba ku dhintaba marka dheefna uma roona dhibna uma roona meel dhig lagu daadiyay macnaheey dulmiga iyo cadaalad darada hooyiga u noqday waa Soomaaliya marka macnaheey hooyo Soomaaliyeed ayaa markaysay codna la wadaagtay waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ra'yigeeda inaan idii sii daayo maanta wax yar inaan ku dheeraano insha Allah si gaaban yaa al-aakhira ilaahay dirtiis ayaan ku jecelahay codka hadduu ku soo gaarana kaliya ha igu ka noqdo way maamada waxay tiri cod macnaheey dheer baan ku soo duubay ba arkaysay kaliya ku ahaado hadii codka macnaheey aniga kaliya ugu yahay xaq u malihi inaan sii daayo biidnillaahi baari halkaasi ayaanu kaga gudbi doonaa hadii Allah uu wadala uu ka raali noqdo walaal kale ayaa isagana cod soo dirsaday waan eegi doonaa waxa uu leeyahay walaalkaasi soo dhow walaalkay adoo raali ah arab oo lacag iyo dahab heshay markii horena faqri ahaan jirtay oon xoolaha nagu siin jirnay warshado ma lahayn soomaaliya warshaday lahayd waxay lahayd xataa warshadii daawada oo marka dambe nuclear laga dhigi karo waxa soo saari karo sababihiina runtu miyay ka mid ahayd aa warshadii ayay lahayd daawada soo saari jirtay aa warshadii kale oo dhan ma iyo toba ma yaanyadiiba ma labankiiba ma kareemkiiba ma barafuunkiiba ma sokortiiba ma macsaradii saliidiiba ma aa warshadii sigaarkii iyo taraqiiba aw wuu isaga fursaday ogow hadda warshan geeri warshadii kaluunka ku taalay ilaas qoray weli waa ku taalanaba ma ku shaqaysanay itus oo itabsi waay hal warshad ah oo dhulkii hawiye laga dhisay itus warshadii shamiitada waxay ku taalay Hargeysa berberi ku taal aw way gartay isaga waa gartay fornimankii ka shaqayn jiray kaliya hadday haystaan warshadooda ku shaqaysaan soo sibirka shamiitadu dhan kama aysan iibiyeen ilaa dhagxaanta dhulkaas ku yaala shamiita laga dhiga soomaaliya dhan bay ka gedi kara way lacagaysan kari waa badownimo oma jeeda ma yaqaana haye marka dadka noocaas waay dadka aad leedahay reer waa qabiilkaas markaad ku socotaan maxaad faa'iideen aadan maxaad faa'iide quxuuti baad tahay wadanba wadan baad siga goosta markaas aaday waxaan arki jirnay baasaboorraan wadano wallaahi nala tixgeliyo nala ka baqo barkii nala arko baantiya ka baqay aad hadoo baasaboorreer yuruu wata waadala meel u leh malulka carabka tag inuu kaaga handhufa kenyaiyo inuu kaaga handhufa askariga kenyaatiga laaluusisi haddaa rasiinayna inuu kaaga handhufa soomaaliya barku ku arko awalo baasaboorkeenaanu lagaga baqi jiray adiyami faryaa ruta ka sheeg aad iyo aad aad iyo aad waayeelkaasi waxgaradkaasi aqoonyahankaasi runta ayuu sheegay wuxuuna xusuusiyey macnaheey dunida afrika oo qaarkeed markaasi la gumaysanayo inaan anagu warshado lahayn isku filnaansho aan gaarnay macnaheey wadamada yurub qaar inaan ka hormarsanayn laakiin maanta baasaboorkan inuu qaali ahaa maraykanka ingiriiska italiyaaniga iyo faransiiska in fiisada soomaaliya ay u soo oon jireen ay raadin jireen laakiin maanta nasiib darro ay nagu habsatay sidaasi ayuu cadeynayaa oo macnaheey cid naga cabsanaysa inaysan jirin quxuuti aan nahay quxuutigana waa nolosha ugu liidata bal maanta maxaanu soo saarnaa bal warshadihii xaggee la geeyey yaa cunay inteen marinay xaggeen joognaa su-aalahaasi tirada badan ayuu isweydiiyey walaalayaal barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo macnihii waalidkaasna uu mahadsan yahay oo macnihii xusuusna geliyey muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor firdowsa